maalin wanaagsan saaxiib yar meel kasta aad joogtaan oo u diyaar garowba wararkeena maanta arbaca 23 March 2022 wararkeena qodobada ugu waaweyn waxa qayb ka ciidamada amaanka oo Xildhibanada ka mid ah baarlamaanka soo rastaag bareera ku sameeyay inay galaan fadhiga baarlamaanka xogta Xildhibanadaasi ay tiradooda intay gaarayaan wararkii ugu dambeeyay kulanka baarlamaanka iyo ciidamadu isku geedaamay fadhiga baarlamaanka iyo sidoo kale xeendaabka madaxtooyada Xildhibanada 15 xubnood ee liisaska fadhiyada laga mamnuucay oo sheegay in inqilaab lagu wareegay fadhigii baarlamaanka loona diiday in halkaas ay tagaan dhammaanba macluumaadyada ku saabsan xaaladda Muqdisho dowladdu ciidamada fara badan soo dhoobtay iyo wararkii ugu dambeeyay dooda baarlamaanka ayaa idin soo gudbin doonaa wafdi ka socda Imaaraadka oo mar kale lagu horseegay inay tagaan magaalada Qarax halkaas oo degdegay laga dhisayay wararkii ugu dambeeyay maxay ka wada hadleen beesha caalamka iyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubaland iyo go'aannada ay isla soo saareen Al-Shabaab waxay mamnuuceen talaalka COVID-19 oo Soomaaliya laga bilaabay waa maxay sababtu iyo Qarax ka dhacay Muqdisho oo wararkii ugu dambeeyay soo qaadan doono qodobadaasi kuba kalayaana qayb ka noqodona saaxiibyaal qayb ka noqo saaxiibada ku xira channel-keena subscribe ino dhig bal kana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ah halkan aan ku baahino soo dhawaada mar kale ee aan ku bilaabay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa la soo wariyay in dowladda Soomaaliya ciidamo badan ay soo dhoobtay xeendaabka madaxtooyada sidoo kalena la celiyay Xildhibanada ka mid ah baarlamaanka kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka dooda baarlamaanka iyo weliba sidoo kale shirka baarlamaanka ayaan ilaa hadda furmin waxaana sababta lagu sheegay in koorom la'aan xoogan uu jiro oo Xildhibanada qaarkood ay fadhiga soo xaadirin ciidamo ka tirsa kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo rastaag bareer ku sameeyay Xildhibanada ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya xilli ay ku sii jeedeen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka uu ku shiro Xildhibanadan ayaa waxaa ku jira Maxamed Maxamed Salaad oo ka mid ah Xildhibanadii laga mamnuucay kulamada baarlamaanka laakiin xalay Facebookiisa ku soo qoray in wax walba ay ku qaadato ay tagi doonaan fadhiga baarlamaanka laakiin waxa uu sheegay in hadda ciidamada ammaanka dowladdu ay ka celiyeen meel u dhow isgoyska dabka halkaasoo gaadiidka dagaalka ay ciidamo fara badan lasoo dhoobay waa berigii hore saakib qoraal uu soo dhigay bogiisa Facebook Xildhibanada Salaad wuxuu ku sheegay in ciidamada ka amar qaata madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday farmaajo ay ka celiyeen dabka asagoo oo shaaca ka qaaday in wixii mas'uuliyad ah ee halkaas ka dhaca uu qaadanayo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal isgoyska dabka iyo ciidamada farmaajo ka amar qaata naga celiyeen aniga iyo koox kale oo Xildhibanada mas'uuliyadda wixii na soo gaaray Maxamed Mursal ayaa qaadanaya ayuu yiri Xildhibanada Maxamed Salaad oo qoraalkan soo dhigay bogiisa Facebook talaabadan ayaa timid kadib markii Xildhibanada golaha shacabka qaarkood gaar ahaan ilaa 15 mudane lagu eedeeyay in fawdo iyo buuq ay ka sameeyeen kulankii baarlamaanka ee Sabtidii waxaas markii ka dambeeyeen waxa laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka ilaa 5 kulan inkastoo Xildhibanada Soomaaliya ay qaarkood ay la sheegay in dhammaan qaarkood ay tagen xarunta Villa Hargeysa oo halka goobta shirku ka dhacayo oo maanta jira tuuno badan oo xaqiijinaya in mudukororsi baarlamaanka uu sameyn karo ciidamada la duliga jidadka soo galay madaxtooyada ayaa la soo sheegay in ciidamo badan ay isku geedaameen xeendaabka madaxtooyada iyo sidoo kale fadhiga ama goobta baarlamaanka ay ku shiraan Villa Hargeysa Xildhibanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah la lahaa kulaha xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho kulankaas ayaa is ajendiisa lagu sheegay COVID-19 laakiin waxaa la sheegay inuu ku hoos joogta ajenda midka ka weyn oo ah mudukordhin la sameeyo kulankan waa mid isha lagu wadahayo waxyaabaha kasoo bixi karaya fadhiga buuq inuu harayn karay in kale sida Sabtidii oo kale ayaa la soo sheegaa in ilaa hadda idala hadlin weli fadhiga baarlamaanka uusan furmin ayadoo cabsida ugu weyn ay tahay mudukororsi in la bilaabo taas oo buuq iyo fowdaha ku harayn karta fadhiga baarlamaanka wararkii ugu dambeeyay golaha shacabka ee Kenya ayaa sheegay in goor dhow uu bilaaban doono fadhiga inkastoo tirada Xildhibanada la joogo fadhiga la xaadiriyay la sheegay in aad u yaraatay taasoo keeni karta in koorumkoodu uusan buuxsamin fadhiga uusan furmi karin sidoo kale waxaa jira dood wali ka taagan go'aankii gudoomiye Mursal ee baarlamaanka kaga mamnuucay 15 xildhibaan 5 kulan kuwaasoo badankood ka mid ah xubnaha mucaaradka wariyaal taga xarunta Villa Hargeysa ayaa sidoo kale soo sheegay in albaabka hore la dhigay sawirada Xildhibanada laga mamnuucay fadhiyada sawiradooda iyo sidoo kale magacyadooda oo ciidamada ammaanka la siiyay Xildhibanadan ayaana qaybka ku boo 15 kulan waa 15 xubnood gaaraya 5 kulan laga ganaaxay xaaladda ayaa ah mid ka duwan sidoo hore ciidamo dheeraad aad u badan ayaa la soo dhigay wadooyinka madaxtooyada gaar ahaan wadada dabka ka timaada tan ceelgaabta ka timaada iyo tan wadada jilcow ee xamarweyne ka timaada bacalaha degmada xamarweyne dhammaan buudooyinka soo gala madaxtooyada ayaa la dhigay ciidamo fara badan gaadiidka dabaabaadka dagaalka
oo la arkay ciidamadaas oo hubinaya gaadiidka xildhibaanada weydiinaya magaco iyo magacyada iyo sidoo kale ID kaarada nambaradooda ciidamada ayaa la dhigay wadooyinka ay gaadiid badan ayayna wataan taas oo ku adkaan karta in xildhibaanada mucaaradka ay ka soo gudbaan baraha kontrolada ciidamada la geeyay lama oga sida wax noqon karaan go'aannada baarlamaanka soo bixi kara wararkii ugu dambeeyay fadhiga baarlamaanka ayaa waxa ay sheegayaan in wili fadhiga uusan furmin oo kooramlaan xoogan uu jiro sidoo kale la sugayo in kooramka uu soo buuxsamo markaas wixii ka dambeeyay laga yaabo in fadhiga baarlamaanka si rasmi ah u bilaabdo xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in inqilaab ama afgembi ahaan maanta lagu qabsaday fadhiga baarlamaanka xildhibaan xasan yar iyo xildhibaan caaninuug oo ka mid ah xubnaha liiska 15 xubnood ku jira ee fadhiyada baarlamaanka laga mamnuucay ayaa sheegay in gudoomiye mursal iyo madaxweyne farmaajo ay inqilaab kula wareegeen fadhiga baarlamaanka sida ay yiraahdeen waxay sheegay in laga celiyay goobo badan ay doonayeen inay ka gudbaan oo ciidamada ammaanka iyo horsaag bareer ay ku sameeyeen ayagoo eedaas u jeediyay xubnaha madaxtooyada fadhiga baarlamaanka weli ma uusan furmin kooramlaan ayaa jirta hadduusan furmo iyo warar walba oo ka soo baxa arrimaha baarlamaanka waa idin soo gudbin doonaa saaxiibyaal mar kale diyaaraddii la socdeen xubno ka socday imaaraadka carabta ayaa isa horsaag bareer ah lagu sameeyey inay ka tagaan tagaan magaalada garicad ee gobolkaasi mudug wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ayaa waxaa la soo sheegayaa in ciidamada imaaraadka mar kale isku dayeen in maanta ay tagaan halkaasi laakiin isorsaag bareer ay ku sameeyeen waxaa lagu soo waramay in diyaaradan garoonka ay qorsheynayeen in mar kale ay tagaan ayagay weli wufdi wasiiraha si ay u qiimeeyaan magaalada garicad halkaasoo laga sameynayo dekad oo dowladda puntland heshiis ee la gashay shirkadda db wall ee laga leeyahay imaaraadka carabta xubnahan ayaa la sheegay intaysa kasoo ababixin garow ay qorsheynayeen in mar kale duulimaadyihii ku soo aadaan laakiin lagu wargeliyay in halkaas weli aan la tegi karin oo ay joogaan maleeshiyaad hubeysan mas-uuliyiinta imaaraadka carabta ayaa sheegaya in ay ka tirsayiin madaxda shirkadda db wall ee heshiiska la galay maamulka puntland waxaana horkacayaa sida ay sheegeen sarkaal madaxweynaha uu ogolaaday xaqna u siinaya inay baaritaan ku sameeyaan magaalada garacad ee dekedda halkaas laga dhisaya ujeedka wafdiga ayaa lagu sheegay inuu ahaa sida ay u shaqeyn lahaayeen oo ay u qiimeyn lahaayeen dekedda garacad oo imaaraadka carabta lagu wareejiyey dekedda magaalada garacad ayaa waxaa lagu dhisi doonaa hab iskutashi ah oo madax bannaan kaasoo dhaqaalihiisna iyo bajetkiisa la sheegay in imaaraadka carabta ay bixinayaan sidoo kale shalay yaheed markii isla diyaarad ee la socdeen wafdiga imaaraadka carabta ay wasiirro ay ku jireen laga celiyey garoonka magaalo xeebeedka garacad ee mudug lama oga ujeedka mar labaad ay u doonayeen halkaasay u tagaan laakiin maamulka puntland ayaa la sheegay in halkaasay u direen ciidamo badan ay doonayaan in ammaanka goobta ay la wareegaan maxay kala hadleen wakiilada beesha caalamka madaxweyne dani axmed madoobe iyo go-aanada villa soomaaliya wakiilada beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan saaraya labada madaxweyne puntland iyo jubbaland ee ku aadan ka qaybgalka shirarka xalka loogu raadinaya arrimaha doorashooyinka ee ka soconaya magaalada muqdisho gaar ahaan xerada afisyoni wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka ay dalbadeen in axmed madoobe iyo dani ay aqbalaan nooca doorasho iyo sidoo kale inay isku raacaan in ajendaha loo daayo villa soomaaliya labada madaxweyne ayaa la safan xubnaha mucaaradka waxayna ayna qodobada ay rabaan qaybka in farmaajo uusan shirgudoon noqon sidoo kalena shirka ay ka qaybgalaan saamilada siyaasadeed kulankaas oo wakiilada beesha caalamka xalay la yeeshay labada madaxweyne puntland iyo jubbaland ayaa kusoo aadaya saacado in kadib markii xubnaha beesha caalamka ina ay shir ay la yeesheen waqtigaasi ra-iisul wasaaraha xilkasi haya maxamed xuseen rooble markuu soo dhammaaday kulanka ra-iisul wasaare rooble iyo beesha caalamka qoraal laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay labada dhinac ay ka wada hadleen dardargelinta heshiiska dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii sebteembar 2020 soo jeedintii guddiga farsamo ee baydhabo ku shiray beesha caalamka ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii laysku keeni lahaa madaxda soomaalida oo heshiis mideysan oo doorashada loo gaari lahaa waxaana hadda muuqanaysa caqabado waaweyn inay ka taageen qabsoomidda shirarkan oo ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaduba u dhexeeya sidoo kale ra-iisul wasaare rooble ayaa la filayaa in galabta uu la kulmo xubnaha midooda waa xubnaha labada madaxweyne ee maamul goboleed puntland iyo jubbaland shirkaas ayaana lagu madalsan yahay inuu ka dhaco isla hotelka ay degayiin xubnahani hadduu shirkaas u dhacay warar soo kordha waa idinla wadaagi doonaa al-shabaab waxay mamnuuceen talaalka covid-19 ee soomaaliya ka bilowday maleeshiyaadka al-shabaab ayaa ku gacaseeray dalabka ah in la qaato talaalka iyagoo qaadacay in talaalkaasi safarka covid-19
lagu hortagayo al shabaab warsaxafadeed ay baggooda internetka ay soo dhigeen ayaa ku sheegay inay ka soo horjeedeen talaalka dadkan ay ugu digayaan inay sa qaadan xogaga hubeysan oo warsaxafadeedkooda ay soo saareen waxa ay ummada Soomaalida kaga digeen inay sa qaadan talaalkaasi waxayna sheegeen in laga dhaxlayo faa'iidooyin aan fiicneyn hadalkan ay soo saareen dhaqaatiir waliba seenaysa hadalkan ay soo saareen al shabaab waxay ku sheegeen in qatar weyn dadka Soomaaliyeed ay kala kulmi karaan viruskan laakiin viruska talaalkan covid-19 waxa soo saaray dhaqaatiir saynisyahanno waaweyn oo caalamka waxana talaalkan inta badan laga isticmaalaa wadamada qaarada Yurub marka laga reebose culayska iyo diidmada dalalka Yurub qaarkood la sheegay maalmihii hore ay sameeyeen kadib al-shabaab ayaa cuskanaya ama soo bandhigaya cadeymo muujinaya sheegashooyinka in wadamada qaarkood Yurub ay intalaalka laga joojiyay ilaa hadda mas'uuliyiinta caafimaadka ee Soomaaliya weli maysan ka hadal diidmada al-shabaab iyo digniinada al-shabaab ee u jeedinaya dadka Soomaaliyeed maalmihii ugu horreeyay ayaa waxa dilaaga viruskan uu si ba'an dad badan oo Soomaaliyeed u galaaftay taasoo hadda la soo warinayo in khatartiisa hoos ugu dhacay Soomaaliya balse sida hadda la soo sheegay al-shabaab ayaa cuskanaya in wadamo badan oo Yurub ah in aan laga isticmaalin talaalkan ugu dambeyn qarax qasaare geystay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay qarax ayaa ka dhacay ee balqanimadii maanta qayb ka mid ah wadada Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho qaraxaas ayaa geystay qasaaro in qaraxan oo miinada dhulka lagu haaso meelaha fogfog laga hago waxana la yeeshay ciidamada ilaalada wadooyinka ee la yaqaan traffic-ada sida ay noo xaqiijin ila deegaanka wararka waxay sheegeen ciidamada qarax lala beegsaday ee loo yaqaan waa ciidamada qarax lala beegsaday traffic-ka ah xilligaana ay marayeen meel u dhow isla deegaanka Dar es Salaam waxaana jira dhaawac iyo dhimasho soo gaaray askarta qaraxa lala beegsaday sidoo kale goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa tagay ciidamada ammaanka oo baaritaanno kooban sameeyay mana jirto natiijo badan oo soo baxaysa baaritaanada weli ma jirto hadal ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladdu ay ka soo saareen qaraxan qasaaraha geystay muddooyinkii la soo dhaafayse Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyada nooca miinooyinka ah oo meelaha ugu badan ee qaybkeeda Dayniile iyo Karaan waagaag saaxiibyaal warar kale ayaa ugu waweynaa wixii warar ay ku soo kordhay warkeena dambe ayaad ku daawo doontaa nabadgelyo.